ما يركد دقمدا شيخ انجلير اسماعيل حسين علي ومات تلفيشك اصاب قور رمي حفيسكيسا ايا وحو كاد ليروبا مالمه ادن بيسي كدا ايه ديگانادا دقمدا شيخ قبل كساحل ساقو بلشادان او قبا غينا ايكا فقادان قوبا هاي بيوه مران انتي روبانكو ايقوغو سيفي عام بايقا عورتين دقمدا شيخ افرتي عشاو دن بيسي با روبا سوا كدا ايه قودهان دقمدا شيخ انقالهان دقمدا شيخ هادا تشوغنو إن الحمد لله وطن كوا مدقم دو أبار بام باسامر تاي أبار بدن باسامر تاي هذي على جو أبار كان تبا سامر تاي لكن وإله مهدي إن شباب كجوجو سيف يعنو أرتاي إن الله هدا بحق سارة أو لشيعو أو ساس مشرين مركادر هبا قاري شامبويا أو درها ثلو تاكو قادي إن تو حطبرد قاري جينا إله مهدي يحب مي نكون alaabtiin waan ka badbaadinay iyo dadkii in sarnaaba alxamdulillaah wuxuu tahay hadda ma jirto maayirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii uu qabsoomay runtii abdursaaq walaal waxaan xafiiska joognay minka sanad iyo 8 bilood ku dhawaad 2 sano waa runta runtii labada sano ku dhawaad sanad iyo 8 bilood aan joognay xafiiska waxaan isleenahay wax weyn baad ii qabsoomay ay ku ka tahay waxaan u nimid degmo xashiish farbanayaalo waxaanu kalar gareynay oo aan ku guuleysnay qashanka furaha badnaa yaalay magaalada inaan nadiifino waxaan soo kordhinay gaadiidka xashiishka qaaday waxaanu diyaarinay shaqaale 60 ilaa 70 ku dhow oo ka shaqeeya arrimaha sanitation iyo nadaafadda waxaanu diyaarinay gaadiidkii waxaanu diyaarinay dhammaan wax kasta oo suurtagelinaya in xashiishkaas laga qaadan magaalada waxaanu kaantaroolnay dadweynihii xashiish ku soo qubayay wadooyinka iyo dhigayay laamiyada waxaanu aanu sameynay goob xashiish lagu ururiyo oo laga qaado xaafad kasta degmada ka tirsan waa 6 xaafadood xaafad kasta 2 cisho maalin buu baabuurtu ay galaan gaadiidku ay xashiish ka qaadaan runtii waxaan oran karayaa xashiishkaas iyo maarintiisaba waxaanu dejinay siyaasaddii lagu maamul lahaa waxaan kula dejinay xeerkii xashiishka lagu maamul lahaa waxaan kula wax ka qabanay oo aanu wadooyin hadda waxaanu wadnaa waa wadadii labaad 2 kilomitir ah ee aanu dhisno sanadkii 2022 waxaanu hirgelinay wado Sheikh Greenfield waa 2 kilomitir waxaan kula iminka aanu dhisnaa oo gacanta ku haynaa 2022 ilaa 2023 gana waxaan kula gacanta ku haynaa wado 1500 mitir ah oo iyadu asfal ah tii hore tarmac fudud baa ahayd laakiin tan waa asfal waxaan kula hirgelinay intii aan xafiiska joognay inaan dhisnay dowladda si gudaheeda waxaanu sameynay shaqada fara badan waxaanu dhisnay xafiis kasta ilaa 30 xafiis waanu qalabaynay waanu qalabkoodii dhammaystiran soo iibinay waxaanu hawlgelinay dhammaan xafiisyada dadka ku shaqeyn lahaa waxaanu dejinay shuruucdii iyo qawaaniintii iyo kaadabintii runtii dowlad hoose lagu yaqaanay oo aan markii hore aan jirin waxaanu hirgelinay nidaam cashuureed oo sugan oo transparent ah oo ay shicibka reer Sheikh ugu xisaabtami karayaan waxaan kula aan hirgelinay talaba 3 dugsi hoose oo aanu ka dhisnay tuulooyinka degmada Sheikh waxaanu kula hirgelinay talaba 4 MCH oo aanu ka dhisnay tuulooyinka degmada Sheikh waxaan hirgelinay oo kale aan soo iibinay talaba 7 gaadiid oo aanu ku soo kordhinay dowladda hoose degmada Sheikh runtii waxaan isleeyahay intii kraankiina ahaa waan qabateen waxaan kow ka ah waxaanu qabanay oo mudnaanta koowaad leh waa shicibka reer Sheikh haddii aanay shicibka reer Sheikh noo shaqeynaynina runtii waxba nooma dhaqaaqeen ugu dambeyntii maayirka degmada Sheikh ayaa waxa uu ka hadlay dad uu sheegay inay ku hawlan yihiin dhuxulaysiga dhirta qoyan nabadgelyada degmada guud ahaan way fiican tahay wax dhibaata ama wax shaqaaqa ama wax isqabsi ah oo ka taagan ma jirto oo soo gaaray xafiiska dowladda hoose oo soo gaaray saldhigyada laakiin arrinta khilaafaadka dhulku wuu jiraa oo mid iyo 2 iyo 3ba way dhacaan waanu aragnaa laakiin waanu xalinaa dhibta ugu weyn laakiinse aanu hadda dareemayna wax weeyaan waa dhuxushii dhuxushii waa aafo wadankoodan haysata laakiin waxaanu haddaan soo rognay shuruucdii waxaanu soo rognay ciddii lagu arko inaanu ganaaxno buu khamiis kasta
كورمير أما تش معايا شوا كورمير بنكون بحنا تولين كا سين أسوأ من الدينو بحيد وحلا لكن هذا نيوا إنتاز شرتو وإنتاز ودلا نكون بحينه ولي وحش وي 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 سعتها عبد الرزاق قاسين تلفيشن كصعب دقمة الشيخ.